بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وناكسن داود ياشا قيمها إيو قدر انت من اللهم ملو الباجوكتان ومركلة إيو برنامج كي عودك جالية دا كندا دوغا براتين حلية دا نوكالة إنو ذيكا قيمة دو استوديا تلفزيون كقران وكل هي مقالة دا تورنتو إدالك كندا وحنا برنامج كا حالكا نذيكا قصو قد بنايا أنيقو آم حدين جامعة برنامج كي نتضبات كندا وضي العودك جالية دا كندا وحا إنو كسو قادنين أكولن جوجل حارة oo taageero iyo dhirigelin ba isugu jira lagu soo dhaweynayo maamul usabeynta gobolka Banaadir taas oo qayb ka ah dhameystirka iyo hirgelinta nidaamka federaalka ee la filayo inuu ka hirgalo dalka Soomaaliya sanadka 2016 rajaduna ay tahay in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xor ah oo qof iyo cod ah hadii Alla idmo sanadka 2016 barnaamijkan gogol xaarka ah oo ay jaaliyada Soomaaliya taageerada iyo dhirigelinta ba ugu sameynayaan soo dhaweynta maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa dadka Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Toronto ay muujiyeen in goor walba ay diyaar u yihiin soo dhaweynta maamul kasta oo laga sameynayo dalka hadii ay horseed ka tahay dawladda federaalka Soomaaliya dadkuna ay ayahooda ka tashanayaan hadaba daawadayaal barnaamijkaasi oo ahaa barnaamij si jawi aad u wanaagsan ku dhacay ee daawasho waan Soomaaliye toso iskutir sadae Tina tagtarane, tagera waligine. Bismillahi rrahmani rrahim. Marka rwaad nisalaamay, lamaan marwooyinka iyo mudanayaasha caawo waqtigooda qaaliga soo siiyay ee halkan ka soo qayb galay. Runtii caawo barnaamijkan halkan isugu nimid oo aad runtii ka arkaysaan derbiga waa munaasabad runtii lagu taageerayo maamul usameynta iyo taageerada maamulka magaalada ama gobolka Banaadir Banaadir State Muqdisho runtii caawo dad badan ayaa u jeedaan panelka oo warbixinta iyo hadalka meesha ka soo deynaya laakiin aniga doorkayga waa xiriirin laakiin waxa idin sheegayaa runtii sababta caawa aan halkan isugu nimid iyo barnaamijkan caawa waxaan isugu soo dubirinay dulucda iyo ulajeedada laga leeyahay markii hore rag badan oo odayaalna way iga dambeeyaan inta aanan bal barnaamijku aan u gudagelin inaan idin la socosi waxyaabahan isugu nimid markii quraanka ay ku xiga barnaamijka sida caadiga ah la socoteen markaan dhahay waxaan taageerinaa maamulka runtii Banaadir ama Muqdisho ama Banaadir State ulajeedada waxay tahay waxa la socotaan magalaas muqdisho in dib aad u far badan muddo dhow ma aha waxaan ka hadlayaa waqtigii Ibn Battuta iyo ka hor inay magalaas dhibaateysnayd problem aad u far badan ay mar walba ay haysatay problemkeeda ma ahan wax hadda soo bilowday runtii waa magaalo weyn dhibkeeda iyo runtii wanaageeda iyo wax walba waa ay wadataa laakiin waxaan ka soo qabanayaa waqtigii dhexe waxaan ka soo qabanayaa 1941 markii waxa waa dagaalkii labaad Talyaaniga laga guuleystay iyo Jarmalka Ingiriiska wuxuu sameeyay waa maqasheen in magaalada Muqdisho tarinada iyo binaarooyinka dariiqa maray xitaa inuu furfurtay cara uu u qabo Talyaaniga oo markaas laga guuleystay waxa ka sii dambeysay waati haddana waxa waa SOL iyo dhaqdhaqaaq waati bilowdeen dadagaas markii bilowdeen waa la socotaa xornimadoonkii dhibaatooyin aad u farabadan ay dhacday dhaqdhaqaaqa badanana wuxuu ka socday magaalada Muqdisho caasimadda dalka markaas ahayd waxa dhacday magaalada Muqdisho marka Talyaaniga markii laga guuleystay ee waxa waa wadanka daaqiliye iyo nidaam inuu yeesho iyo xurriyadiis uu qaadanayay waxay ku sameeyeen magaalada Muqdisho dawladda Talyaaniga waqtigaas jirtay caray uu qabto in ay yiraahdeen magaalo intaas ay ku nool yihiin wax cod iyo xuquuq haba yaraatee ma yeelanayso oo laba cod kaliya ayay yiraahdeen iyagoo markaas uu ku xumeenaya SOL marka magaalada dhibaatooyinka soo gaaray wax haba yaraatee la koobi karo ma ahan waxa dhacday in dagaaladii sukay dhaceen dib aad u farabadan uu ku dhacay waxa dhacday haddana in dawladda kumelgaar la sameeyay dawladdii kumelgaarka la sameeyay dawladdii kumelgaarka la sameeyay waxay iyagana go'aan ku gaareen in magaalada ay maqaam gooni yeelato
أيضا وح هذا يوح حقوق أيضا يلانن يقول رنتي أيضا حمان وضل لهن لكن ودبعت المجال اسمه بكرة عدد مركز رنتي إذا دبعت ما هن لكن المجال رنتي أنا كترنت أنا كل لاني كسوق بقى معروتي أنا كل لتي أما حقوق أنا كل أنها ما تين اللي يراد ما هن حقوقكم اللي تقفل بكرة شو المجال حقوقه كله لكن دبعت هذا وحلا قياس كرمها برنامج شذاس رنتي يتاجر هذا سوت المجالس مركي ومدحونها كل واقعي مدحونها وكل واقعي وجود بيج قدوميها قبل ك واسنا يري فرنتي مجال هذا مقام جوري لنا يسا ضد بدن أكل ديان ومركرو يرادين وحل جود رأي قبل هبل وقبل هبل لكن صدر تان مجالس أنت صوت رجل إن إيه الحقوق ذي حق ذي لا تو إلا من نقطة فذر على مجالين كقبل ذكر كجرو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم. دمانتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن أمة السلام هذه مال تمادو أو سلي سوي مادو waxa ugu wanaagsan oo afkaaga ka soo baxa ama qowl ahaan aad ku dhawaaqdo waxa ugu wanaagsan ummadaas iyo adiga naftigaagaba inaad saarto xuquuqda Ilaahay ku leeyahay inaad meesha ka sheegto waxa laga helayaa markaas ka bacdi hadii intaas la sheego waxa laga yaaba wixii ka dambayaa inay wanaag noqdaan marka waxa ugu horeeyo isfareyno waxa waaye sida aad aayada quraanka ka maqleysiin dadka qofka ugu fiican waa qofka Ilaahay ugu cabsa badan yahay qofkaas ugu wanaagsan aakhiri adduun asaga liibaanay Allah naga dhigo kuwi ku liibaana islaamnimadooda Ilaahay oo u gartay inay islaam noqdaan xoojiyana taageeradooda iyo walaaltinimadooda iyo wanaagooda ka dhaxeeya hagaajiya ayaguna gacmaha isqabsada waayo Ilaahay casiiska ahay ummada markuu abuuray hal qof uu ka bilaabay isla markiina wuxuu ku xujiyay lamaanihiisa halka waxa ka garanaysa ummadu ijtimaac inay u baahan tahay in ay isqabsato oo ay tacaawun leedahay oo ay wax istarto oo ay wanaag ka dhaxeeyo gutaanoysa kala tagin oo kala cararin baad ka garanaysa Ilaahay xikmadiisa marka een waxaan u maleynayaa hadan kelmad khaas ah ku daro in badan ayaa banalka la igu wacay inaan quraanka ka akhriyo een quraan akhriskayguna waxa waaye macna kale ma ahane dadkaas uun odayaasha halkaas jooga ummada wanaaga la jecelan ka midnahay marka ducadeena qof kasta oo madax noqdo waa u duceyn jirne hadda maanta waxaan u duceynayna gobol kasta oo dowlad noqdo marka waxaan ugu wanaagsan oo ugu xaq badan magaalada Muqdisho Allaha ka dhigo midii dadkeeda iyo ummadeeda iyo Soomaalinimadeedaba ku anfaco Allaha ka dhigo meel wanaagsan Allaha mariyo assalaamu alaykum Yeah.
وحان عاو هالكان سكون بيت قواد انت هر موسى هردع شيئا وحاربنا كلي مسج كان درينو مسج كوفيشر كان درينو وحوي هاي صوماليا وحي كوستي وحل راه فدرال قول كبر كستا دقم كستا طول كستا وري مامل يلتا سي ودن كان نبض وهلو سيل دول حساب طبقول كستا نبض للسعر إن لهلو سادرتيد قبل كبناتر يشبه هذا ده يهيران أدمان لبنان واس رعي قبل كبناتر نوعه كله استاك وقاس ده حبيبي أنت هاي أنت سو تكسي بير العقل لو نقول يبو ما أنت حاله قامي إن قبل كبنات أو نقد استيت ما حبنان مسج كأندري إنه حواي سو مالذو واو ذا دكته نك سو مش كل شيء دقن حقه وليها إنه دورته لا دورته نين وحل نين لف غير نين الجدا يا ماله لكن وحن قال لنا حقا قبل كوليه تذكر ديجان كأكل شيء وان قبل كان الحين هدي اللي هذا قبل كان حل دوانا ماله وحن ماله انت ذكر تكير معنا يعني لكن وحن لنا هاي قبل كي جد قام قابضة أو هل كان عاو عاد يعاد سوق قام قابيه أو كمدي هاي موسى أو كمدي هاي وقاسك عرالة أو كمدي هاي محمد إيمان أو كمدي هاي هذي بنير بدن هذا أو هاي عبد قوليد بذكر بدن هاي هذا حكيت لي ولا شيء دونا لكن مسج كه سامعوا وحا دتك ديجان كدكان لو أمانة جري أو لو يقين درسوناك لا سيدك على شيء مدن أنت درس درسوناك لو أمانة جري درسوناك إنه لو يقين ديار بعون هاي سامالية أنا مرد بوجود جنو سامع 1990 قف كست إيه سعطة أو أشياء دوا تيتمت مشيت مدوال دجي دوا لوجوي ما كان دك باليري حد وحا مرد بوجود ديار أون هاي سامع أنا بوجود جنو ay soo baa dib u noolaato oo darsoonaag iyo wax wada qaybsiga in is cafiyo in soo baa ay noolaato nin kasta magaas guri ku leeyahay gurigaas uu suug leeyahay mo leeyahay god kale waa asaayo soomaadi had bari ka waa dibtootay waxaan xasuustaa oo gabay oo yiri oo tiri abaan la badle hadda waa inta wanaagsan yahay allah rab oo yiri allah hayo dadkii wada shay isku dacariyay allah yaa markaa dar allah yaa markaa daawada darsoonaagooda dhibaatooyada dhacday dadka in marba daawiyo baahayeen in tarbiyo baahayeen wasoo dhawayna cidna la fiqoor maayo gobolkaani wuxuu diyaar u yahay Soomaali wuu wada qaadaa waa dijinayna wasoo dhawayna xaqiiqsan diyaar baa onahay cid laga soo caayir ma jiro gobolka cid gaar oo la ma jirto dadka deegaanka iskale ayaa iskale laakiin la dhihi ma dadka deegaanka degan oo 3 milyan maanta oo gudoomiyuhu sheegay 3 milyan iyo 600 kun xabar degan buu dhigay xaq male سو سومالي بركيد سومالي بركيد قال لي حق بالي مسوربي مسوربي سكلكا وحال لنا هاي قول كاسي ولا استيبي مدحونه هو تو سد وحان تاجرنا ودو تاجرنا هاي قول مدحونه هو تو سد مرسي دك نستا وحان هدنا لنا هاي هاي وتو قدومي قول كني والدسا انا وحال لنا هاي قدوي وحان هاي قبان قابضه اسمها قبائل استيت نور أمريكا أنا بقولك هلايو وادستينا ديار باون هاي أمتوا حوشينا قول اللي هو قاري دونه سامان على كسوعين إن شاء الله حي أنت كده بيجي سامان هذا هو دكته هلواي حيدواي قرابواي إت نن كهر لو دليل عن مجرم نن أرجل عن مجرم لكن دكان كان طال سكر وريت ده دكناي ده كده كانوا حق دورينا كوي منو حق دورينا نن كسر حق بوليه مغ وحارب أنا شو مقول يا مقال ما هذا هذا حال سمشن ما مقول قبل أجرت وسد أفر ما قال مقال ما مقول كستحولي يا مقال ما تحولي ما مقول قبل كست مقال بونتلان وحال ما مقول قروه ما مقول كفر قبل بده حق بعده واقع هذا يذكر بعده يتذكره ولا هذا حق ملأ بيسوره بي بحق بي ليه ها بذكر ما تري حق سوكي ليه وحالنا كل كسوام هذا مردم بحاس كسر نقطة هاي سعفيسه بعد استد حوار هجره السلام عليكم هذا هو مهتمين لما أنتين با، وحن دريما يا إن متقنا عن كم إذا هي سوماليا، إنك استو وقت بدن ما قاعد بدن نلوب بحي، تي وقتهم بس 4.5 نليري، على أي حال هذه وحي إيدي رجلي نساء، إن المشاعر أنزوج جوك سدو.
oo waxaan qalbigeyga ku jira ka hadlo ahsanta jazakallah runti aad iyo aad ayaan faraxsanahay waxay la mid tahay anigu wadankii joogo dadka arkay rodin waa dad aqaano dad ii qaano way dad isku meel ku soo kornay waa ku jiraan dad meel ku soo wada degnay waa ku jiraan waxaan dhihin waxaan ku hadalkayga hadal dheer ma rabo inaan meeshaan ka sheego historyga banaadir waa la yaqaanaa historyga degmada banaadir waa la yaqaanaa gobolada dhan waa la yaqaanin dadkaana aqoon hataa waxay nabarteen markii ciyaaraha oo gobolada aniga gurigeyga waxaa deganayd guriga aniga aan deganayn xamarweyna waxaa deganayd 12 oo ka timid mudug wallahi qada u kirin jirni ashaan siin jirni waa khabeesan jireen mana wiligeena masmeel kuma kulmin awootadeena ma dhalin laakiin waa soo dhaweynay dadkii aashaliidin soo dhaweynay 4.5 kiina meel ku haysta ninkii rabane inuu maanta banaadir meel kale u rari rabo waxaan dhihi lahay waxaa ku fiican haddaa ordaysid kabahaaga ku orod haddii kaba kaa weyn ku orodid waa ku faysaa marka waxaa idin leeyahay aad iyo aad aan u faraxsanahay dadkoo dhan arkaayana waxaan arkayaa dad walaalaheyga oo kaleete aad iyo aad arrintaani la soo lagu soo go'aamiyey in banaadir aan lagu dari doonin gobol kaleete weligeedaba waxa waaye haddii oo dib loo fiiriyo Mareykanka oo kale Washington DC state keligeeda waay waa state keligeeda u go'on oo madax banaan Berlin oo kale sideed oo kale markii la voodahay waa one man vote. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha isjeclaato. Waxaan hubaa dadka Soomaalidu aad isku jecel yihiin inay kulligood yihiin ummad ka timid hal jinsi kaliyood ka timid. Waxaan hubaa in Soomaaliya dadka Soomaaliga aan la kala qaybi karin cid kastoo ku dadaasho inay qaybiso inaysan qaybsamayn ayaan hubaa. Intaas ka bacdi gobolka Banaadir waxa waaye hooygii ummadda Soomaaliyeed waaye hooygii ummadda Soomaaliyeed waaye Soomaali meel kasta gobol kasta ku noolaato dad badan oo ka tirsan ayaga ayaa Banaadir ku dhashay joogo ku nool ugu jecel adduunka marka Banaadir ma aha gobol la duudsiin karo xaqqa uu ku leeyahay wadanka gobolka doonki wuxuu ka soo qayb galay wuxuu ka qaatay qayb libaax oo ka qaatay caasimadda Soomaaliyeed waa dad gobol ay ku nool yihiin dad 4 milyan iyo ka badan ay ku nool yihiin marka wax la xisaabiyo waxa waaye wax qiyaasa la qaada laakiin runta hadii la xisaabiyo waxa waaye sida runta loo tagaa marka gobolka Banaadir waa gobol Soomaali barkeed ay ku nooshahay saas darteed ma markaan leeyahay Soomaali barkeed aan leeyahay ma aha hal qabiil ma aha laba qabiil ma aha Soomaalidu waa ku nool Soomaali oo dhan ayaa ku nool ama Banaadir ahaadaano ama Reexamar ahaadaano ama Xamardaye ahaadaano ama Koyta ahaadaano kulligood Soomaali waayo Soomaali aan ku nool.
waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa gabdhihii iyo raggii ka shaqeeyay shirkan iyo fadhigan in la isugu yimaado oo ku saabsan banaadir ama muqdisho sidii falay hadaay uu lahaa ama xamar cadde waliba caddaan ku darayaa caddana waxaa loogu bixiyey falay daraadiisa cadde loogu daray marka barnaamijku waa barnaamij banaadir ku saabsan waa inaan ka hadalnaa banaadir banaadir waa la hagraday looma abaalgudin dowladihii ka dhashay uma abaalgudin dadkii wax ku bartay uma abaalgudin dadkii ku soo koray uma abaalgudin koytoodii timid oo wax ku baratay uma abaalgudin oo anigu ka mid ahay oo shaqaale ka noqday oo madax ka noqotay uma ina abaalgudin marka waxaa ugu darnaa markii dowladnimadii leegada asaga lagu aasaasay dowlad kastoo dhalata asagaa lagu aasaasay dowlad kasta asaga ka dhalatay hadda waxaaba soo baxay raggii intaas xamar ka faa'iidaystay oo ku dhashay oo ku koray gobolladii intay tagaan inay yaraan banaadir dadkii ka dhaxaysa ay hal daayo meesheeda ha joogto cadaaladna ma aha waa ninkii ku dhashay oo ku koray gobol banaanka joogu inta xoogaa madax ka helay wuxuu leeyahay muqdisho meesheeda iska joogto maalintii barobolam yar ku dhacana xamar buu u soo ordahayaa marka waxa weeye ha la kala daayo xamar baan hagranayaa iyo xamar baan aadayaa ha la kala daayo xamar waa dadka ku nool waa dadkii soomaali soo dhaweysay sidii hadaayo u lahaa uulaas u lahaa waa dadkii lagu soo degay waa dadka dadka ugu soo dhaweyn ugu dhaweyn fiican
waa dadka ugu naxariis badan waa dadka dad oo dhan ku soo degeen aan la oran wariyata iyata iyata aan la oranin kulligeena hadda markeena ay xaqiiqad timaadeen xamar baan ka nimid baan wada nidaana hadii la yiraahdo xaqiiqad ku dhalatay xamar baan ku dhashay qofal baleeje marka inta sidaa u sheeganayna inaan hadana u abaal gudi weyno ma qabato marka waxa waaye kulligeen xamar aan ku wada dhalanay kuwa hadda gobolada jooga yaana hadda laga xumaan xogaa hadaan taataabto meelo Hargeysa hadda uu socdo oo wali qolada reer Hargeysa naga goosatay xamar baan si marayaa buu kuleeyay warwaaba goosatay maxaad xamar ka sii doonaysa saasi marka xamar waxa uu tahay waxaan laga maarmin marka waxa waaye dadka Soomaaliyeed waxa waaye xamar kuraasta waa inay u badataa waa inay xildhibaanada u badataa waa in hagarka laga hagrada la hagraday laga daaya electionkii ugu horeeyay sida hadda ay u la soo sheegay laba qof baa la siiyay Soomaalo dhana markii saddex rijil isku dara xamar baa ka dadbanday sababta loo siiyay leegada calooshayday ahayd leegada meesha ka asasna leegada lagu xumeeyay oo talyaanigu ku xumeeyay marka hadaan anagana si xumeeyay si talyaanigu u xumeeyay magaaladeenii iyo kabitaaleen iyo waxaan ay tahay manbaceena calooshay tahay ma qabato xamar xamar xaal aan siino waa la xumeeyay xamar aan xaal siino xamar cadaw liba aan ku daro falaayda laagteeda fadhiye marka wayna dhamaaneysa waa runtiis cadaalad darada badan oo dhacdayna way dhamaaneysa waqti baa lagu soo mooday duruftaana keentay in lagu soo moodo xamar anu haddan ka imid lix bilood baan ku maqnaa midda ugu daran oo ayaab kale oo aan soo maray hadda idin sheego dhusmareeb baan tagay iyo cadaade iyo gaalkac iyo waligeyna ma tagin waa markii ugu horeysay oo aan tagay oo wallahi waligeey inaan tagin af sadda shirkii hadduu samareeb baa laga yaro aan ka qayb galay marka hadda dhaw laba saac tamaan baan joogaa hadan ka imid marka waxa waya xamar waan soo maray way dhisantay way fiican tahay aad bay u qorxoonaatay waxa ka dhisay qofkii tagay wuu tagay wax ajaayib jiradkii waa la sameeyay inkastoo iska dhibaatooyin yar yar wali iska jiraan xamarka taqiineen maaha waa dhisantay waxaad moodaa dadkii inuu abaal gudi doonaan laakiin siyaasiyiintii banaanada tago rijimada tagay ayaa waxay leeyeen 1 milyan baad degan iyo 500 baad degan iyo 600 baad degan iyo waana maqashana waa dhageysataan ikhyaartii madaxda ka wada ahayd baa sidaa wada leh marka xamar haloo abaal gudo aan ka deyn sida waana mahadsantiin caawa xaflada aad u qabteen waxaana xafladaan keenay dadkii madaxda ahaa xamar joogay oo madaxweynuhu u horeeyo oo baray ministerka ku dhashay u horeeyo waxba waa ka qaban laayeen wali waxay leeyeen waa dhisi doonaa markaasi waxay dhiseen gobolada dhexe iyo Puntland iyo Baydhabo iyo Kismaayana waa la taagay xamarna wali lama taagay ayaa leeyahay bal aqligaas waxa ka yimid waana kabitaalihii oo magaalada iyo dawladda iyo xalba fadhiyaan marka waxa waaye cadaalad daradaas intay haysato Muqdisho haysato ama Soomaali mid Muqdisho haysato Soomaaliye wada haysataa waa inaan cadaalad darada ka baxna dadka xamar jooga waa dadkanagi kulligeen intanadaan Muqdishaan ka wada nimid qof walba Muqdisho u baahan yahay waa inay Muqdisho buumi noqoto waa inay dhisanta waa inay baarlamaan badan yeelata waa inay maamul fiican oo dhisanayda maamulka hadda ku meel gaarka waa in maamul dadku doorto oo raali ka yahay la dhisaa inta kadib laba nin baa halkan soo istaajisteen waa Faisal iyo Ahmed hogaaga sanaa ku darsan yar raaliga ahaada ciilan qabaan ugu darsanaya waxa weeye halkan waxaan ku deganahay waxaan ku joognaa hadaan Soomaalinahay 200 iyo xogaa markaan caruurteena hadda kacday aan ku darno oo waliba wax wada bartay inaan Canada marti ka ahano haddii maxan banaadir uga doodeynaa Canada 200 oo kun ku joognaan marti ka noqonay oo aan qof munishiibi xataa qof munishiibi aan consigliere baan soo saari laana Minnesota na dhaanta xogaa wax soo saar saarateyba anaga Minnesota na London waxbay soo saarteen anaga sanad kasta waa la sharaxaa rag baa sharaxaa barnaankay ku soo dhacaan marka waxaan idin ka codsanayaa prime minister haday ku soo baxeen nimankaanu in uu gacan la siiyo u baahan yihiin aawana waxaad ballan qaadeen ama habeen walba meesha la soo tagaa ka ballan qaadaan inaad gacan siisaan waxaan idin ka codsanayaa sharafteena ku jirta magaceena ku jira xurmadeena ku jirta ka qayb ka muuqashada Canada ay ma Toronto yaa ku jirta labadaas nin iyo wixii kale oo sharaxo Soomaaliya aanu gacan isugu geyn waana soo saari karnaa wallahi billahi hadaan qalbigeenu saliim yahay oo qurunka nagu dhex jiray qabyaalada aan ka baxno waa soo saari karnaa ee aan soo saarno sharafteena ku jirne maalinta inta soo saarnay Ahmed iyo Faisal ay xumaadaan farax aan ku dhageynaa waa xumaateen baan leenahay waana farax aan ku dhageynaa sida gaaladu farax isugu dhagto
من يجري كران مركو هاي مرة بعد وما هتسنتين حمر الله يليه نمك أشرحنا الله يليه أنا قلنا نسوي لنا وأنا ما هتسنتين الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد ولا ليال هل كان وحان سنة مني إن تاجرنا مامورك والسمين قبل بنادر وحان أسو جيدنا يا ودخسنتن مامور والسمين قبل بنادر أيقو لك عشان يا مدحوينه مدنى حسن الشيخ محمود إيو دوغة مقالة قبل بنادر مدنى حسن حسين منقاب أرنتانو وحي أهدي إن أي مرهر لسمي والسلام عليك ورحمة الله أمبر وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرتدي شرفت لسوقتي من عاوة بهذا إسبورتيغا والدين إهلي قرابابا وحايدين كسلامة سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقتيغان عريري واي أنا مربو إنان وقتيغين إلين كقاضو لكن وحي الروحان جعلها إنان كهدلو مقالة مقدشو وطاريق ذاذي إيدادك هذي سيدة إيهين مقالة مقدشو ومقالة آد أفعوين waxay kamid tahay magaalooyinka ugu daada weyn ee ku yaalo Afrika magaalada waxay ahayd xarun diimeed oo diinta laga faafiyo waxaana marqaati ka masajidadii ku yaalay magaalada Xamar sida arbaa rukun masjidka Xamar weyni waxay ahayd xarun ganacsi oo caalamka meelo badan loogu iman jiray wax laga iibsan jiray waxna looga dhoofin jiray waxay ku taala meel aad u muhiim ah oo strategic ah oo laga xukumi jiray Malindi, Lamo, Baraawe iyo Zanzibar. Waxyaabaha lagu yaqaan dadka degan reer Banaadir waa waxay yihiin inay wax dhisan ma aheyn wax madumiyaan. Reer Banaadir sidaas lagu yaqaan. Dhanka nabadda reer Banaadir waxay yihiin dad nacool lama aha, dadna naceeb lama aha. qof kasto way la dhaqmi karaan taasna waxa keenaysa xadaarada facada weyn ee ku fadhiiso magaalada Muqdisho Muqdisho waa xaruntii Soomaaliya waa magaalada madaxdii wadankeena iyo xuruntii midnimada ummada Soomaaliyeed waxaana ka soo jeeda waxay in loo sameeyo maamul magaalada Muqdisho waa wax fiican oo aan u tashano aayeheena inta taala sameeynin waxa fiicnaan lahayd marka hore anaga naftigeena inaan yeelano vision aragti oo aan ku dhiseyno magaaladeena waxa aan ka damacsanahay sida uu noqon doono ayaa haboon inaan sameeyno inaan iscafino oo aan gacmaha isa saarno aan isu duceyno dhibaatadii iyo wixii dhacay in liska iloobo oo laga hormariyo wax walba danta magaalada Muqdisho iyo dhismaheeda hadalkayga intaas aan idin kaga baxayaa waa salaamantihiin bahda isboortiga salaan gaar ah aad iga mudantihiin waa salaamantihiin Axmed Xuseen Faisal our hearts with you guys marka insha Allah ilaahay ha idin waafajiyo waxaad jecelshihiin Soomaaliya ha noolaato gobolka Banaadir waxaan rajaynayaa inuu noqdo role model oo ay ku dayadaan gobolada kale aanu ka duwanaano wax fiican aan sameysano oo taariikhda nagu xusto والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وايد السلامي قبي أهانتين وحان هم باليو جيدين يا دادكي حفلة دان قروح دا بدان ليسوها بيجي وحان آد ياد وقمها تعلينا يا رقي سوها بيجي إيه قبديه بك تنحكتاه waxa weey meshatan aan uma istaagin hadalkoo dhan waa la wada yiri laakiin waxa uu soo istaagay waxa weey intii gabadhu ay tiri yanku ayiday sababtu ay tahay Soomaaliya qof walba meel buu ka yimid tuwaan isla jooga wadanka waa isla wada leeyahay laakiin Xamar Banaadir
حق بي أولادهاي إني اسما مشرو قفنا ما الدنيا الجرين كرو لو وحان لو بهاي وحوي دمان ولا قارة مدهايو لكن مركي اللي راد من بقارة بنادر دنوا أي ماذا دنوا أكو دقمين وحوي حق بالو لي هاي إن ليس مامورو سيدا قبل هذا نحيسكم مامولا يان سيدا ميراك اللي اسكم مامولا يان حقوق دي اللي سيي مدحوينا اللي سيي معاقر هذا بارلمان كل سيي أنوغنا وحوي سيدا كلا حقو لنا مرك وحوي هذي هذا متاقيرينا وحوي أرنتاسنا إن باش هذا لغوضو إلا لغارو دانتا لغالي يهي أو أح إنا اسم مامولنا حقوق دي نهلنا مجاله النور سنتو وحوي مساسا نغنى ملكا المنقى صوماليا وحوي ومجاله داس وجيكي دي وجيكي دي مجاله داس لو ذي دغو لو ذي هشيو مامو كو دلو غلو هوك دلو غلو دلو ايتنكي وحبدن بهجاجي جمره دون بهجاجي مركتاس نقفل مدينه جرينكرو مركاري ساسي يغمغطا والسلام عليكم ورحمه الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وأنا يا وفر حسن عاوة حفلة دان أنت سوق مقابسي أنت وسقط مد هذا وسلام أنتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا عاوة كان سقط مد أورمنا هنا تاجرنا وبنادر ستيت أول ربعين ونقضه مامل قبلة لم يدا maamul goboleedada ka jira wadanka banaadir waa ognahay waxa ay ugu dambeysay waqti yar waxaan ku soo qaatay waqti leeg 2 sano waxaan u soo kuur galay waxa ka jira dhinac kasta markaan fiiriyay muqdisho ugu dambeysay markaan fiiriyay waay muqdisho ugu dambeysa waa ugu dad badan tahay wax badan oo aan dhaliilay oo inay qabsata ahayd ayay ka dib u martay maanta waxa la joogaa waqtigii ay dadkeeda kici lahaayeen ay wax qabsan lahaayeen maanta waxa la joogaa waqtigii xisaabtan dhab ah la isugu iman lahaa annagu waxaan ka soo horjeednaa cadaalad darro inta muqdisho joogto wiilka yar iyo odaga weyn inay xaqooda helaan lamid ah dadka kale intay helaan iyo gabar kulli isku dar maanta waa isku nimid dad wadaniyad iyo qadiyad iyo banaadir state oo istaaganayaan maanta u jeednaa shalom u jeedin Masha Allah way bilaawatay waxaan rabaa dadka degan UK community-yada Banaadir State inay kaan inay shirar sameystaan in aqoonyahankooda marka Banaadir State la dhisay inay xaq tagaan oo waxa ay rabaan ay yaqaanaan inaan dadu daba fariisan wa ana maasanti salaam aleekum salaam aleekum raxmatullaahi wa barakaatuh marka ugu horeysa salaanta wiilkan aan salaama macno weyn ay leedahay qofkii gara kara aa garanayo en waxaan rabaa hadalkayga inaan ku bilaabo hambalyo kale ilaab ka soo gooday oo u jeedihaayo malaaqa belwen tamatan abdullah emarna lagu duubay eelcada ملاق محمد علي وهليه ان درجتي سنا ايتا ملاق حمر يا حمر داي ملاق وانين دلنيره او تدواتن اشنت دشتي صدح لوقادود كو هادلا ابا في عن يا اودا في عن غوريسو اه waxa ogtiina adduunyada ninka madax ah waxa laga fiiriyaa gurigiisa soo ku yahay malaaqa waxaan hubnaa oo ka filayna inuu u duubto gobolka banaadir magaalada xamar ayay inta soo raacdaba
بلشوين تدقن اي ولالها اي تاريخ دير اي كده حيسوي لغوت سوى تدق مجرين وعلانا اي وارون سيدي لشاقي بنادر والله اكردي سيدي كود عذابها سيدي دون تابها اهاتي اغا جيد بدان عسو جري وحا داد حتى اي سو جيديين وحلا يراه مقام قاره وحان التهنيه هيا مدحوين حسن شيخ بحمود ألسو او كنا واغي ان بنادر داد كدقان اي حق اللايهين مام القبلات اني سمستان. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. داك سومالي داك سو غيب قال حفلة دان مامول سمايتي قبل كبنادر قبدا يو رجا دان يو سبورتيكا يو سومالي داك سو غيب كشهادة دوما سلنتين إذا عدا أوكلا نوع نوعة محدين يو داك اللامدة يو نكرومة دولدة بلشو aad baad u maasrantiin Hussein halkaas uu iga muuqda waxa la yiri gabaga ma aqaano laakin marba waxaan ka maqlay gabar markii la aadayay arte waxa tiri yaa doonta wadi kara yaa duubka xira kara dabka yaa baqti kara yaa culada dami kara yaa qaranka shala dumo darbigu adkay yaa duubka xira kara yaa doonta wadi kara yaa qaranka shala dumo darbigu adkay kara ودعر قبيل كيا ديدا اوراكرا ليس كما دردريه سمعدني دا ياكل ددك يا يغانين ماركا سمعدني دا ياكل انيغا واخ بدلان ان مغالا جوغي سياسي ماين لكن بلد جوغان هاي سمعدني دا واخ كوله 13 نيمو كينتا علنكا استانتاس كينتا نيما كاسا اورتا كوله امودنانتا اسكاله حمل مول تكجر واي وأنا أقول لك أنها تجدد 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 nin Soomaaliya oo wax laga leeyahay ma jiro anagu ma ahayn maartay meel xamar lagu koobi karo male waxaad ku gari kartiin Muqdisho dhul yar oo ku yaala wuxuu joogaa lacag 500 ama 300 ama 200 ama 500 kun gobolada kale meeqa yihiin hadii waxay ku naqday dhulku qaashi wuxuu ku naqday meel takajarka dadka degan hadii maartay hadaa tagto baydabo dul hal milyan jooga kuma yaalo sad hal milyan laga hadlo way xamar dadku ku dhaqday marka soo dhawaada waa maasantiin inta maasha amartay soo qaban qaabisay idaacadaha gabdhaha walada muusikada aad baad maasantiin waxana la yiri heelay xumaatay ku noqoshuma diiday yiri heer koofurku dib baan isku soo dhaqan doonaa horta waxaan u hambalyeynayaa gobolka banaandir iyo dadkii isku soo dubariday iyo quruxda iyo maxay ahayd waa meeshii aan ku barbaarnay waa meeshii aan ku ilbaxnay waa meeshii aan ku soo duqownay waa meeshii aan magacan wadano aan ka helay waa meeshii xudumaha caruurtayda lagu gooyay marka meel la ilaawo kar maaha waxaan anigu soo jeedin lahaa maadaama aan ka ahay meeshan magaalada Toronto aan ku jiro dadkeeda indhaha ah waxaan aad iyo aad aan rabaa inaan u sheego dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool Toronto iyo meel kasta ay joogaanba inaan is wargelino gaar ahaan xagga dumarka caruurti waa la atay caruurtu waxay ku leekad u la atayna waa anaga maxaa jira anagu iskuma imaano caruurta ma wargelino waxuma sheegno habeen walba laba isdilisha anigu xalay waxaan ka imid Edmonton 9 baa wiigaal la xabaalay Soomaaliye waxas ma noo xaqba gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku wargelinayaa inaan isku nimaadno inaan barnaamij sameyno qofkii dilay qofka lama helo qof cad qof madaw aad u dilay waa leela laakiin laba madaw haday isdisho lama helayo maxay ku dhacday waxaan Soomaalinimo maaha aan ka kacno meesha
ما همين ولا بكوميونتي ما فرنا همين ولا بستيت ما فرنا النجس ما فرنا ده دين دمر كجارها وحنكور قلنا يا إن نسكن ما عنه أو ولي بأن عضياشنا إن أقعدان أو ولي بتي فياشة أو مه لوكال كا أنك هذا له أو رادياشة كا هذا له أو نسكن ما عنه حنون بنا هي حنونكو هدو أديك عاو كان بقيه بمت مت بهاي ستة برو هدو كان بقيه يعني مت كلو كل عيا سادم بعدو كل عيا أنا كقولو مليه هدو مليد دمر كسو ماليد وحنكور قلنا يا إن نسكور قبنا إلما نسكور قبنا بنعبحنا سمينا وحن ربينا نكوب الله بهرتور إنن أمهد علي ودات كشركة مهم كدات كسومالي دسكو كاني أو قبل قابي إنن أمهد علي وحن كلو وجد شيء إذا دات كشركة قبل قابي إنن كم ديهين دات بدن أو كان بينكي عن سوقلنا سنة كلا صار دافي وموسى كده وشي إنن كتشران قلكا أيجنا وحن ربي سجون إنن أمهد علي run ahanti waxaan u maleeynaa inaad ka warqabtiin waxa aan ka hadli doono laakiin xasuusin bay iga tahay mar walba anaga hadaan community nahay qof walba dantiisu ka daba ordaya shaqo school iyo arimo badan laakiin waxyaalaha waxa jira laga marmin oo hadii loo waayo dad u kaco iyo dad taageero oo markaas la yiraahdo dadkan community ma aha waxaan ka mid ah تدنا مثله إنا هلا، سيستم كهذا أكون الله ودن كان، representation بيكون كوسلا يسنتها، ديمقراطية بلدها لكن والrepresentative democracy، representative democracy وحوي وح إسكو إيمانا دد أي صوت دورتين، دد كاس بأمريكا وحي كلا شاندين عيان كدو ذا عيان جوانا كجار عيان أرمها ودن كان دد كدجن كوسابسن. تاسي مركا وحي تسنسا داد كاميد اه ومداها كانت دقن هديسا داد كامتلايو هديسا داد كولا هين ارمهو دا مرادكو دا حانونكو دا لباتوينكو دا ايو رجادو دا كلي ان ايسان سو غارين ان ميسكا وح قوانك لوو غارو at the same time نا ان عشور لغي قادو او شرعية دا داد كاس اي قواميان ان logo apply garay marka maanta waxaan ku faraxsanahay runtii Soomaali waxa la yiraahdaa ama wax ma qabta haday wax bilaawdana si fiican bay u bilaawdaa maanta waxaan ku faraxsanahay in saddex qof oo Soomaaliyeed inay u sharaxan tahay baarlamaanka Kanada habeen waxaan oo wanaagsan assalaamu alaykum Soomaaliya hanoolaato Soomaaliya haysraado سؤال ولالكي هذا الكويري وقضب كأن رنتي مشرعين تصومالي ذا وترتمية برلمان كأن أنا نذكر عصرنا هاي وحوي هذين الصومالي النهاي إنه حزب هنا هاي قضب كأسنا ميرو البوان كاسترس كريا عاون وانكر علينا يا أن أديات أيه ظهرت أن إذا كم هاد علينا يا سيد قيمة هاي قاية عليه أدي gargaarteen aadna ii taakulaysan Soomaalidu way ii soo baxday idinkoo aan eegaynin region qabiil rag iyo dumar dhamaanti mid yar mid weyn taana waxay muujinaysaa isbeddelka dadkeen u diyaar ka yahay dhibaatooyinka ugu weyn communitygeena haysta waxa weeyaan shaqalaan baahsan shaqalaantaas runtii waxa ay haysta dhalinyaradeena jaamacadaha ka baxay waxay haysataa dadkeena waaweyn ee shaqo gabka u dhow oo shaqooyinkoodii magaranaysay laga ruqsayo ama laga cayriyo tusaale ahaan waxaan la kulmay oday Soomaaliyeed oo in badan ka shaqeynaya airportka hadda waxa weeyaan 62 jir weeyaan shaqo gabka waxa uga haray 3 sano oo kaliya dhibaatooyinka ka jirta airportka waxa weeyaan dawladdu contract ayay waxaysanaysaa shirkadaas markaa waxay sameeyaan markay 10 sano shaqeeyaan contract-ku way dhamaanaysaa mid kale ayaa dana contract-ka la siinaya marka sababtu waxaan u dhahay u sameeyaan waxa weeye waxay rabaan inay lacagta shaqaalaha ay hoos u dhimaan tusaale ahaan oo kale qofku markuu 10 sano shaqeeyo waxa laga yaabaa inay ku bilaabaan $10 $12 si uu socoto waxa laga yaabaa markuu $20 uu gaaro inay yiraahdaan waa ku badan tahay shirkad kale aanu siinayna hada 12 ka bilaabaysan
waxa aanu doonaynaa marka aniga iyo hoggaamiyaha xisbigayaga Tomol Care iyo dhammaan xubnaha ka tirsan kokaskayaga inaanu kor u qaadno horta minimum wage ka oo aanu ka dhigno $15 waanoga $15 lacag badan ma aha maciishadu aad ayay qaali u tahay waxaanu doonaynaa noloshu inay noqoto mid dadku ay awoodi karaan taas waxa kalifay runtii dawladdu hore ee wadankan xukumeeyay oo dayacay bulshadeena marka waxyaabaha aan sameyn karno waxa weeye inaan horta inagu aynu yaalano cod iskuna tashano marka caawa waxa weeye waxa aan idin ka doonayaa waxa weeyaan inaan horta midowno oo aynu muujino midnimo weyn assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaat mudanyaal ee marwooyin aad baad u mahadsan tihiin waqtigiina qaaliga caawa aad nasiiseen xafladan munaasabadeeda oo yahay maamul usmeyn gobolka banaadir sida sharafta leh aad ugu soo qayb gasheen aad ayaa idinkaga mahadcelinaynaa waqtiga qaaliga aad nasiiseen waad ku mahadsan tihiin waxaan insha allah ugu mahadcelinaynaa sida aad u wanaagsan oo caawa xafladan iyo dadkii soo maamulay iyo maamulkeeda aad baa u mahadsan tihiin khaas ahaan bahda tv da idaacadaha aad u mahadsan tihiin wassalaamu calaykum wa raxmatullahi wa barakaatuh assalaamu calaykum magacaygu waxa la dhahaa abdi guuleed waxaan ka tirsanahay jaaliyadda banaadir state ee magaalada toronto barnaamijka caawa wuxuu ahaa in maxaa la yiraahdaa la taageero maamul u sameynta magaalada muqdisho gobolka banaadir inay noqoto state oo ay hesho representation oo federal level ah sameysatana maamul ayada u gooni ah oo maaragtaa dadku ay maaragtaa ismaamulaan maxaa la yiraahdaa canshuurahooda iskooladooda xarumahooda caafimaadka ah marka jaaliyad oo banaadir magaalada toronto waa isku soo baxda caawa maxaa la lahaa si xoog ah ayayna u taageereen waxaan kaloo baaq u dirayaa dadka ku dhaqan magaalada muqdisho in micnihii fursadan ay bilaabatay hadda laga faa'iidaysto dadka aqoonyahanada ah waxgaradka qeybaha bulshada ah maaragtaa arrintan runtii laga miro dhaliyo gobolka banaadirna loo diyaariyo inuu noqdo maamul goboleed sida gobolada kale ee soomaaliya duqa magaalada muqdisho mungaabna waxaan runtii ku buurinaynaa in maxaa la lahaa arrintan asaga uu leeyahay asagana uu yahay ninka maxaa la lahaa the real representative of banaadir waa mungaab runtii markii la yiraahdo dowlad asagaana matelo marka runtii waxaan ka codsanaynaa gobernatooraha in maxaa la yiraahdaa arrintan uu horseed oo u noqdo maxaa la yiraahdaa doorkiisana uu qaato in maxaa la yiraahdaa banaadir ay la mid noqoto gobolada waddanka representation ay yeelato locally iyo federally aada u mahadsantaa magacayga waxaa la yiraahdaa maxamed cabdi maxamed dhegaweyne waxaan ka mid ahay jaalidda ka soo jeeda gobolka banaadir ku nool magaalada toronto caawa halkan waxaa isugu nimid inaan taageerno hadalkii madaxweyne jamhuuriyadda dimuqraadiga ee soomaaliya ka soo yeeray oo ahaa in ay banaadir samaysato maamul goboleed u gooni ah dadka magaaladaas deganna ay xaq u leeyihiin inay ismaamulaan xafladdu waxay ahayd xaflad heer sare ah oo aad iyo aad loo soo abaabulay dadweynihii oo dhanna waa taageereen annaguna sidaas reer toronto ay diyaar u yihiin inay taageeraan waxaana kula talinaynaa dadka matalaya gobolka banaadir ee xamar jooga inay sida ugu dhaqsiha badan ay u diyaariyaan maamulkaas madaxweynaha uu ku dhawaaqay waa mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa muuse cusubla afrax waxaana meeshan xafladan u imaaday inaan taageero maamul u sameynta gobolka banaadir waana taageersanahay waxaana uga dambeynaa mungaab isagaan taageersanahay isagaa noo matelo haddii aan nahay maamulka gobolka banaadir waxaana u mahadcelinaynaa dadkii xafladan kasoo qayb qaatay abaabulkeedii iyo isku dabaridkeedii marka idaacadahana uma dicilinaynaa idaacadaha sida universal tv iyo raadiyaha qaranka uma dicilinaynaa waan soo dhaweynaynaa ummadda soomaaliyeed lagu dhawaaqo maamulkaas waan uma dicilinaynaa madaxweyneena soomaaliyeed iyo ummadda dhanna waa salaameynaa nabaddu waa muhiim waxaan loo baahan yahay magaciisi gobol walba soomaaliyeed magaciisi ay
kudhiiradaan in nabadda la dhiirigeliyo mar walba, dhalinyarada Soomaaliyeedna ay ku dadaalaan in ay nabadda taageeraan, in mar walba waxa dhibtooda waa dhalinyarada Soomaaliyeed, iyaga ayaa loo adeegsadaa qarxida, iyaga dhibka loo adeegsadaa. Marka waa inay dadaalaan dhalinyarada Soomaaliyeed ay nabadda taageeraan. Waan ku faraxsannahay maamul usmeynta gobolka Banaadir. Waxaan fiirsanayno speakerkeena waa Mudane Mungab, isagana ugu dambeyna dhalinyarada reer Muqdishona waxaan u sheegayaa inay taageeraan in maamul usmeynta gobolka Banaadir ayna ka qayb qaataan nabadda, aanuna ka dambeyna madaxdeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you.
intaasi ayaanu kusoo gabagabeynayna daawadayaal barnaamijkeenii codka jaaliyada Kanada oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay kulan gogol xaar ah oo taageero iyo dhiirigelinba isugu jira oo loo sameeyey maamul sameynta gobolka Banaadir oo jaaliyada Soomaaliyeed ee magaalada Toronto aysan u kala harin. Inta barnaamijkeenna codka jaaliyada midka xiga aynu ku kulmi doono, anigu waa Muxidiin Jaamac, ilaa iyo kulanti dambe, amaan Allah.